السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنتي وأنا أحسن. ومركل إيو برنامج كيني هنوه من رمضان. هل قد اللباد؟ هل قد اللباد برنامج كيني نوح إنه كجاه اللي دونا هنقولي جي مدينته. وح حقيقة حديث هذا فلاد هاي. أو ظروفها نرش إيه كجوج جدًا مني أتخادن. الباب بدون كاس وحرمان. وجو وح عندي مني وهدف كعاد هاي. maalmaha adag ee ku soo maraya ma leexin karaan hadafka aad leedahay. Mawjadaha badda ee waaweyn ee hadba dheeg u dhaqaaqaya ma leexin karaan hadafka aad leedahay haddii ay duruufo xitaa leegyihiin mawjadaha badda. Waxaa hubaal ah haddii uu qofku leeyahay hadaf mucayina oo qoran marna ma inaanu hoolin. Waxaa runtii fiican halka aad eegi lahayd qof qayrkaaya oo markasta gaadhaya guulo waaweyn inaad adigu hadafkaaga la noolaato isla markaana aad falowgeeda qabato sidii aad hadafkaaga uga midho dhalin lahayd. Waxaa fiican inaynu mar walba maankeenna ku hayno maskaxdeennana ay ku kaydsanaato inay duruufaha noloshu adkaanayaan, noloshana ay imtixaan mooya ana wax kale ka samaysnayn. Waayo dunyadu waa imtixaan, imtixaankana sida aad ugu samirtay ayaa laeegay. Duruufaha nolosha iyo waayaha nololeed aad ku sugantay way kugu adkaanayaan. Dariiqyada aad doonayso inaad u marto, waxa aad doonayso way kugu adkaanayaan. Waxaad kaga gudbi kartaana waa samir iyo adkaysan aad u yeelato. Waxa aad ogaato oo aanad marna hilmaamin, nolosha muuminku inaanay sahal noqon imtixaan la'aan, imtixaankuna ma fududaado samir la'aan, sabirkuna kaamil ma noqdo qanaaco la'aan, qanaacaduna ma dhammaystiranto ilaa kalsooni mooyaane. Intaasna waa wadada kaliya ee aad kaga guulaysan karto safarka nolosha iyo geediga dheer ee aad nolosha ugu jirto.